بسم الله الرحمن الرحيم وحربنا شركة جرائد هنا مانتا وقحض النوع نشيسكي هي قارين دولود فدرالكا هي دولود قولة ددا كؤا دنا عرمها دور شوين كلاوكن إلاباتن لاوكن إيكو إلاباتن إنكستو هدي عنا حزبية سياسية عن كل حين كالنتي عن كمدنين شيسكاس أو تلديس كؤا دن حدنا تلوين كي أنقبني هراء أسو قدبني كاران دانا حزبي ودجير وقرال كلو وداقني مدو لغجو لابو أسبوع كهر إن انتي سي بدناد لتحقي ليي وحموين كان ايتهاي انتردنا لتحقي ليي آدي آدى مركور أسو دويني إنا هشيسكا وحان لان هاي وهشيس بدبادييي dibaato Soomaaliya ku soo wajahneed oo ku aadaneed maareynta xilliga kala guurka ah waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhawr adeegay in heshiiskaas la gaaro kaalimo kala duwan ka qaatay u soo dhawr adeegay u soo sabray ugu dulqaatay deelqaaf kasta oo kaga yimaanayay filla Soomaaliya intaba si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilli kala guurka ah ee Soomaaliya oo si nabad ah ku dhaco kaas ay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed ee inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamka u muuqatay waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guushaas dhammaantood anagu kala reebina waxa uu mahadcelinaynaa kaalintaas iyada ah waxaa runtii aad xushmad darro ahaa horena u dhacday shirkii dhusamareeb labo markii la soo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleeda ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho ammaan inay u soo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidu hore u dhageysatay haddana isagoo marti loo yahay filla Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aad maqasheen oo dadka Soomaaliyeed idil ay maqleen oo ku hadlay aad iyo aadan uga xunnahay hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa waxa la badbaadiyay runtii waa masiirka dalkan waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis maalina doorasho qof iyo codna ma doonin mana aha in lagu marsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kalimatu xaqin uriida biha albaadil ay ahayd hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa dadka soomaaliyeedna way u cadeed inta siyaasadda ku howlanay way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo cod ka shaqaynin wax allaale wixii ay mudnaad doorasho qof iyo cod in la qabtaana tilaab uusan u qaadin haday tahay dhinaca sharciga haday tahay dhinaca siyaasadda haday tahay dhinaca amniga haday tahay dhinaca dhaqaalaha dhinac uu tilaab u qaado haday tahay dhinaca farsamada intaba iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo inta kalena ay diidaneed oo iska dhigo keligiis oo garamo weliba madashii hadalkeedii gunaadka la sii ku garamo oo yiraahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah dastuurkan ilaalinayay sharcigan dhowraayay taas dadka Soomaaliyeed caddahay laakiin kaliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaya islahayn taas unbaa meeshaas ka cadaatay iyo maqaamka uu ku fadhiyay intaba inuusan ixtiraamin mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deeqaaf lahaa deeqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana loo gaarsiiyo inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu muddo xileedkiinii dhammaaday laba bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday inaa idinku eeda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd
دولد دو مدحينه هجامينا أي إسكالهد سداس دردد يدينكو إنا هذا واحد مسؤولية ده فشل كاس هذا قريب كنا قنينا وندي يرجعوا عن ذلك إنه دورشوا ودريرو ووح عقبات هذا كنا قنينا هالشيء كاس السجعة ينكر جينينا برلمان كنا وهذا من دور قرضه كلا أن مش أن تابتو أن كو وحنوبة أن هاي إنسعت أما فرن لاجوا الحلو أريمها أمني كدورشة وحن أجن هاي هي أذا أمني الدولة السنة دي لصور دافي وهي هاي إن هي أذا دنا سياسة أديجا ما لحد الدولة دنا أديك ستو خاصة تلس كنا بسويدا ساس دردت وحرمنا هل كان إن كدل بنو إن لوسا ما يدي بوهبين تلس كنا بسويدا ما دحينا هدي أو تنازلي وهو تنازلي وهذا كت تنازلي وأكستنشن كي هي مد كرسي تنازل كيس وحات الماموه عدينوه إنه دي بهبين كوسا ما أنت كدي من ما ديت كيسة هي هذا النبي السجود ده هي تلس كان النبي السجود أو عادي يستي إنه كده حمل مه سياسة ده أو طلابك جدي وين كشري وين صحافة دي كده قويسي سياسيين تي كده قويين مركي لا استعمال إنه تهاي هي أت سياسة ده أي نقطتي شقدي لو تلقى ولا دجالك أرجع حسنا إيه جبتي سياسة ده المدحونة هذا عادي هاي أن تلمامها أن كسوجي إنه حاكم إذا أو تلابي يمكن تنازل كأو عدين إنه تلس كنا بسجود دي بهابين كسمايو حل كأي مسؤولية دنا ضد بروفيشنال أو كرتي أقان أوله كانت حد حاضن أو حد ضد كسياسيين تا إنه جيو تاس أي تلمامه أه إن هدي أو دعات كي هاي وح أو شيء جنايو وحنك لو طلبنا هنا إن سومالي لان دور شديد الله ما ضحبنايو ضد كدي جناس كسو جيدا سياسيين بيليهين دادكو متلا تلا دالك اي ليهين او ديال روغ عداء او رقن اي سياسيين لبا ويجوغان دالك قاسة مقالدة مقدشو ان ماشا لدوني ان لدعوه اما لبوبو واقراننا ودورشادكو اهدن حملها بارلمان كسو قلا يسو مالان ساز درادة ارين تاسو حان اوباهان هاي ان اي نقطو ارين لغوري جي مسؤولية ديدا دادك ديغان كاس كسو جيدا ايقنو اي ماموشان oo ay maamul keyda ayagu ay yeeshaan arintaasna waa arin ay indhaha ku hay doono oo har iyo habeen aan daba taagna doono jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno sidaas daraadeed waxaan rabnaa walaalaha iska soo jeeda Soomaaliland codkooda in la maqlo oo ay cadeystaan anagana wixii garab aan si karno oo tala ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino ma dooneyna in la boobo doorashooyinkooda ama xil dhibaanadooda ka soo galaya meesha إن لبابا ما دونينه. رنتي وحن كل واحد منا إلا عدايو دولة جبل ديدا لبادة دولة لبادة ديجان إيك دعيس الدورشده هاد إلا عدايو سيدتك ودي هالجروبان وحن رنا ذلك إن لوجه الدورشده إن لي را وحال لي قرشها الدورشده وحو بلامه يا نوفمبر ضد بدن باسكو قلدو أوقاتي إن وحن نوفمبر بلامنا إيتها الدورشده لكن سيدا عد وحن نوفمبر بلامنا وقرشها الدورشده وحن دلبنا هنا الدورشده إن ديسمبر bilaw geeda ka daba dhicin 27 December oo ku og yahay mandate-ka baarlamaanka arintaas loo gaarsiyo sidaas daraadeed madaxweynayaasha dowlad goboleed waxaan ka codsanaynaa inay cadeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah sidoo kale ayaga dowlad goboleedada iyo raisaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay door u dhaxeeyaan dadka musharaxiinta ah madaxweynaha sida ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto dad kale oo musharaxiin oo anaga aan ka midnahay way jiraan sidaas daraadeed inay u dhaxeeyaan musharaxiinta ka rabna oo ay xil dhibaanada la soo xulayaan si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu baratamaan dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad loo siiyo oo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada madaxda dowlad goboleedadaba ay u dhaxeeyaan tartanka doorashada rabna madaxweynuhuna waa nin u tartamaya xilka mar kale sidaas daraadeed xaq dheeri ah iyo xuquuq dheeri ah inuu ku yeelanin waa waxa aan ka sugeyno runtii ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo madaxda maamul goboleedada intaba sida ogtihiin shacabka Soomaaliyeed 2017kii caadifad ayaa wax lagu doortay doorashadii caadifadana waxa ka dhashay waxa aragteen 4 sano oo dalkan taladiisii runtii lagu sigtay in halis oo galo oo dib ugu noqdo waxyaalaha oo kasoo kabsaday sanado hore in baabuurka geedi socodka
ama gaariga geedi socodka dhismaha dowladda iyo dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya si gaabis ah ku soo socday. Laakiin sanad 4 sano la soo dhaafay waxaa la dareemay gaariga inuu qallimi doono ama qallimi karaba ama uu gudoomi karo ayaa la dareemay. Halistaasna waxay ku timid in si la kac ah oo caadifad ah loo imaamaday cid aan mas-uuliyaddan ka bixi karin. Sidaas daraaddeed marxalada soo socota istaygana wuu sarreeyaa, wayna badan tahay halista ku gadaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hadda ka bacdi dadka la tuunsan yahay inay aragti fadhiisa leeyihiin, inay dalkan xeeri karaan mas-uuliyaddiisa, inay qaadi karaan xilkiisa, in laga fiirsado doorashada soo socda oo taas ay tahay midda wax lagu dooranayo ayaan rajaynaynaa. Oo mar kale caadifad iyo xamaas iyo waxaas laablakac uusan mar dambe na qaadin. Halista uu leeyahayna waa loo jeedaa. Waxaan rabaa gunaanidkii inaan runtii ku bogaadiyo mar kale dowlad goboleedyada guusha ay keeneen. Waxaan kaloo ka doonaynaa madaxweynaha waxa uu ka tanaasulay waa doorasho extension waaye ma aha, ama waa muddo kororsi ma aha doorasho qof iyo coda. Sidaas daraaddeed tanaasulkiisa u sii caddaadana waxa laga rabo inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Waxaan kaloo dalbanaynaa in guddiyada doorashada si dhaqso ah loo soo magacaabo dhinacyada ay qusaysaba, sababtoo ah waqti harsan ma jiro lagana talageliyo dadka doorashada ay qusayso oo ku tartamaya kuraasta xildhibaan iyo kuwa madaxeed intaba, lagana foojignaado runtii dalka insad bursi dambe oo doorasho laga sameeyo oo la isku dayo qofka xilka uu hayo inuu ku abuse gareeyo ama ku takrifalo oo awood ugu sheegto dadka tartamaya kuraasta. Sababtoo ah waxaan soo aragnay sanado badan oo isxigxiga dad madaxa ama hadday dowlad goboleed tahay ama dowladda federaalkaba inta kuraas soo boobay soo dhacay wax ay ku heleen aysan jirin. Marka inay dadka madaxda ka xigaan sharafta iyo karaamada iyo daacadnimada iyo udhaxaynta inay tahay waxa qofka sharafta u yeelaya, taas in la ogaado, walwalkana laga saaro xildhibaanada oo aanan loo hanjabin lanan handadin loona sheegana in lagu takrifarayo kuraastooda ay ku tartamayaan siday naftooda u helaan kalsooni ay doorashada qayb uga noqdaan. Wa amaasantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.